galab wanaagsan dhegeystayaal, waa kowda bisha May saacadda Afrikada Barina waa shantii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda dunida iyo maantana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fidiyey in ka badan 300 oo maxaabiis ah ciidulfidriga awgeed; dadkii ugu horreeyey oo rayad ah oo laga daadgureeyey koonfurta Ukraine oo ay ku xayirnaayeen diyaargarowga ciidulfidriga oo laga dareemayo deegaano badan oo ku yaalla geeska Afrika xilli dad badan oo danyar ah ay haystaan duruufo nololeed oo adag; xaalada nolosheed aada u xun tahay, wax ka kala socdo ma lahan oon iyo baahi. Hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha gudir ku qufleen, xanuunaasaa qabeen oo say yihiin aan loogeen. Xaaladda kormar walaalo xaalad fiican maaha, wayna ooman tahay, wayna baahan tahay, wax ka dhib badan maanta oo carre ma laha. Madaxweynaha Turkiga iyo hogaamiyaasha Sacuudiga oo wada hadal yeeshay, waxaa kale oo aad maqli doontaan: walaalo dahabkii ka warran waxma ka badbaadeen. Waxaan ku yidhi meheradda waa shaf beeshe, dahabkiina canabaahin yar ka soo saarta. Adigu waxba maad soo qaadin miyaa? Waa barnaamijkii mawjadaha Baraaruga oo galabta oo kale aad maqashaan. Dabcan qodobadaasi kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Axmed Nagaashi ayaa soo saaray, anigu Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegeystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Mahadsanid Xasan. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyey, guud ahaan dhismayaasha la degan yahay ee ku dhegan warshadda birta Astoval ee ku taala magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in dadkaasi ay ku baxeen 2 kooxood. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya dad habeenkii lagu daadgureeyo basaska, iyadoo ay goobta ku sugan yihiin gaadiid ka kala socda laanqeyrta cas iyo qaramada midoobay. Hase yeeshee, qaramada midoobay ma aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalka, balse saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ay ka baxeen warshadda. La taliyaha wasaaradda difaaca ee Ukraine, Yuri Sak, ayaa BBC-da u sheegay in tallaabadani ay ka dhigan tahay in ay rajo jirto. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in tiradaasi ay yar tahay marka loo barbardhigo tirada guud ee dadka rayidka ah iyo askarta dhaawaca ah ee weli ku go'doonsan warshadda. Tirooyinka dadka rayidka ah ayuu ku sheegay inay kor u dhaafayaan 1,000 qof, halka askarta dhaawaca ahna ay 500 cagacagaynayaan. Bob Francis ayaa dhaleeceeyay dagaalka Ukraine, waxauna ku tilmaamay dib u dhac binaadantimo. Si toosa uma uusan carabaabin Ruushka, balse wuxuu iftiimiyey waxa ugu yeeray duqeymaha waxashnimada aha ee burburkii Mariupol oo ay ciidamada xukuumadda Moscow ay duqeymo ka wadeen muddo 7 ah. Baadariga ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wadooyin binaadantimo si dadka loogu ogolaado inay ka baxaan magaalada oo ay Ruushka godoomiyeen. Wuxuu ka hadlay sida uga xun yahay dhibaatada uu dagaalka u geystay dadka reer Ukraine, gaar ahaan kuwa u nugul colaadda. Isla wararka Ukraine ayaan weli ku jirnaaya, afhayeenka aqalka Kongreska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay hogaaminaysay wefdi Kongres oo tagay Kiev si ay u gaarsiiyaan fariinta ah in Mareykanka uu sii wadayo taageerada Ukraine. Pelosi ayaa waxay madaxweyne Volodymyr Zelenski u sheegtay in Ukraine ay u dagaalamayso xorriyadda qof kasta, Mareykankana uu sii wadi doono taageerada si Ukraine ay u xoojiso iska caabinta ka dhanka ah gardarrada Ruushka ilaa dagaalka ay ku guuleysato. Iyadoo markaasi ka hadlaysay Poland, waxa ay sheegtay in Kongreska uu si degdeg ah u meelmarin doono sharcigii uu ansixiyey codsigii madaxweynaha Biden ee ahaa in 33 billion oo dollar loo qoondeeyo Ukraine. Xildhibaan Jason Crow oo askari hore ayaa sheegay inay caddahay in dadka Ukraine ay ku guuleysan karaan dagaalka haddii la siiyo hubka ay u baahan yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz oo khudbad ka jeedinayay isu soo baxa 1 May ayaa difaacay mowqifkiisa ku aadan kaalmada military ee Ukraine. Iyadoo qaar ka mid ah dadkii isu soo baxay ka soo horjeesteen mowqifkiisa, waxa uuna ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan in hub la gaarsiiyo Kiev. Wir werden die Ukraine weiter unterstützen.
waxaynu sii wadi doonaa taageerada Ukraine aan ku taageerayno lacag gargaar bini'aadnimo, laakiin waa inaan sheegaa inaan ku taageerayno awoodda difaaca innagoo u dirayna hub sida dalal kale oo badan oo Yurub ah. Tani waa waxa hadda loo baahan yahay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idhaahdo waxaan ixtiraamaynaa nabadda, waxaan ixtiraamaynaa jaga kasta, laakiin muwaadinka dalka Ukraine waa inuu dareemaa mudnaan iyo in loo sheego inay iska difaacaan gardarrada Putin iyada oo aan hub ahayn. Hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan ayaa kasoo muuqday muuqaal naadir ah iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey si loo xuso ciidulfitriga. Xibatullah Akhundzada ayaa sheegay in kumanaan qof oo ku cibaadaysanayay masaajidka ee dhiga ee koonfurta magaalada Kandahar ee Afghanistan ay heleen xorriyad iyo amni tan iyo markii Taliban ay xukunka dib ula wareegeen bishii Oogoosto ee lasoo dhaafay. Ma uusan soo hadal qaadin mawjado qaraxya ah oo ay ku dhinteen 10 qof oo reer Afghanistan ah, kuwaasi oo dhacay bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay. Waxa ay ahayd markii labaad oo la xaqiijiyey in uu goob fagaaraha kasoo muuqdo tan iyo markii uu la wareegay talada Taliban sanadkii 2016. Ugu dambeyntiina saddex xarum cad ayaa ku dhashay Iran, taas oo qayb ka ah barnaamijka taranka si ay isugu dayaan inay ilaaliyaan noocyada xarum cadka ee sii dabar go'aya. Madaxa waaxda deegaanka ayaa sheegay in dhallaanka xarum cadka ay qalliin ku dhasheen. Wuxuu sheegay in hooyadood ay ka mid tahay 12 xarum cad oo weli ku dambeeya Iran. 10 sannadood ka hor ayaa lagu qiyaasay in 100 ay gaarayeen, balse saraakiisha ayaa haatan sheegay inay aad u yaraadeen sababo la xiriira dhibaatooyinka abaaraha, ugaarsiga iyo xitaa shilalka baabuurta. Madaxa waaxda deegaanka ayaa sheegay in ujeedada barnaamijka taranka ay tahay in marka hore la kordhiyo tirada harmacadka. Warkiina waa Nageynta Xasan. Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da dhegeystayaal. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad ku maqlayseen warka caalamka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyay guud ahaan sabtidii dhismayaasha la degan yahay ee ku dhegan ama u dhow warshadda birta ee ku taalla magaalada Mariupol ee koonfurta dalka Ukraine. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay muuqaallo muujinayay dad markaasi xilli habeen la daadgureynayo laguna daadgureynayo basas iyadoo ay goobta ku sugan yihiin xilligaasi gaadiid kalaas ka socday laanqeyrta cas iyo qaramada madoobey. Qaramada madoobey ma aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalkaasi iyo sida uu dhacay, balse saraakiisha Ukraine ayaa iyagu dhankooda xaqiijiyey in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah halkaasi laga soo daadgureeyey. Wararka arrinta ay BBC-du ku qortay waxaa isku soo duwayay oo soo jeedinaya Axmed Nagaashi. koox ka kooban qiyaastii 28 qof oo rayid ayaa ka baxay aagga ay ku taallo warshadda xadiidka samaysay Azovstal ee ah dhanka koonfureed ee magaalada ee ah dhinaca keliya ee ciidamada Ukraine haatan gacanta ku hayaan. Waa dadkii ugu horreeyay ee ka baxa magaaladan tan iyo markii madaxweyne Putinka Ruushku uu amar ku bixiyey inay ciidamadiisu go'doomiyaan aagga warshaddu ku taallo toddobaadkii hore. Waxaa socda wada xaajoodyo lagu doonayo in lagu soo samatabixiyo 1000 qof oo kale oo rayid oo ay wararku sheegayaan inay weli halkaa ku xayiran yihiin. hase yeeshee Ruushka ayaa sheegay in weerarada uu ku hayo dhanka bari ee dalka Ukraine uu kordhinayo. Toddobaad iyo dheeraad ka hor ayuu madaxweynaha Ruushku sheegay in magaalada Mariupol ay gacanta ku dhigeen ciidamadiisu. Waxaanu markaasi amar ku siiyey inay go'doomiyaan aaggaasi warshadu uu ku yaallaan oo aan xataa xabba diqsiyi dhaafin. hase yeeshee warbaahinta Ruushka ayaa ku warantay in 25 qof oo rayidi ay u suurto gashay inay ka baxaan Azovstal maalintii Sabtidii, waxaana ka mid ahaa 6 caruur oo 14 jir ka yar. Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan halka la geeyey dadkaasi rayidka hase yeeshee ma ay bixinin warbaahintaasi. In dadka rayidka goobta laga saaray waxaysna BBC-da u sheegay Yuri Sak oo ah la taliyaha wasiirka gaashaandhigga Ukraine, waxaanu yidhi The first 20 people, according to our military, have been evacuated, but these are, of course... 20 qof ee ugu horreeyay ayaa lasoo badbaadiyay sida laga soo xigtay militarigeenna, balse dabcan tani waa tiro yar sababtoo ah waxaa jira in ka badan 1000 qof oo rayid ah oo weli ku xaniman warshadda birta. Sidoo kale waxaa jira 500 oo askar ah oo dhaawacmay oo ay tahay in lasoo daadgureeyo, kuwaasi oo u baahan gargaar caafimaad oo muhiim ah. Marka, inkasta oo rajo ay jirto, haddana xaaladdu
way si adkaanaysa continues to be extremely difficult inuu gacanta ku wada dhigo Mariupol waxay ruushka u fududeynaysaa qorshihiisa inuu dhamaan wada qabsado xeebta koonfureed ee Ukraine taasoo u suurtagelin doonta in gobollada Donetsk-ka ee Donetsk iyo Luhansk ay la midoobaan Crimea oo ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii sidoo kale waxay fududeyn doontaa in ruushku meel uu maro u helo gobolka isna ruushka taageersan ee Transnistria ee ku yaalla xadka galbeed ee Ukraine la leedahay dalka Moldova dhanka kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka qayla dhaamiyay ciidamada dheeraadka ee ruushku soo dhoobay iyo weeraro hor leh oo uu sheegay inuu maagan yahay inuu ku qaado dhanka bari ee dalkiisa waxaanu sheegay in Moscow haatana ciidamada dheeraada keentay dhanka waqooyi bari ee gobolka Kharkiv ujeedaduna tahay buu yidhi inay culays badan la saaro gobolka Donbass okupanti zbirayut she dodatkovi sili kooxu ciidamo gurmad degeeyay gobolka Kharkiv si ay u kordhiyaan cadaadiska saaran gobolka Donbass waxaa dagaalka macna darrada ee ruushka oo dhimatay in ka badan 23,000 oo ciidan laakiin dagaalka ma joojinayaan безглуждую для России войны уже больше 23 гудомия галка вакилада американка Нанси Пелоси ayaa iyaduna sheegtay in wafdi ay hoggaaminayso oo kongreska ka socda tagay magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine si ay fariin u gaarsiiso madaxda dalkaasi taasoo ay Mareykanka wadaayo taageerada Ukraine ka siinayo dagaalka ay kula jirta Ruushka waxaana sheegtay in wadahadalkii ay la yeelatay madaxweyne Zelensky lagu gurfay waxa dheeraadka ay tahay in Mareykanka uu qabto dalkaas waxaana intaasii ku dartay inay u sheegtay madaxweynaha Ukraine in dalkiisu u dagaalamayo xurriyadda dadka oo dhan dalkeeduna ka taageerayo sidii isaga difaaci lahaa gardarrada Ruushka mahadsanid nagaashi markana madaxweynaha jamhuuriyadda goonaysu taageerada ku dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda Ciid ul Fidriga awgeed cafis u fidiyay boqolaal ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala Somaliland wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintaas iyo dabcan war kale oo ku saabsan u diyaargarowga ciidda ee Somaliland nooga soo diray magaalada Hargeysa maxaabiista cafiska ugu fidiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tiradoodu ay dhantahay 306 maxbuus ayaa ah kuwa dambiyada fudud lagu xukumay inta badan dadka cafiska maalmahan ku soo baxaya waxaa ka mid ah dadka loo xiray maanduuriyaasha iyo tuugada dambiilayaasha lagu xukumay kiisaska ciqaabta ah iyo kuwa xuquuqda madaniga ah ee cid kale nabar ay gaarsiiyeen xaqiisii lagu leeyahay ayaan qayb ka ahayn cafiska madaxweynuhu bixiyey xerilaalinta ayaa lagu hagaajiyay cafiska madaxweynaha iyagoo u eegi doona cidda qayb ka noqonaysa cafiskaasi waxaana maalmaha soo socda ay xabsiyada ay ka sii deyn doonaan 306 kaasi maxbuus dhinaca kale waxaa si rasmi ah loo shaaciyay Somaliland in ay berri tahay maalin ciida maalmihii uu dambeeyey ayaa aada loo hadalhayay maalinta lociida iyo midda ay noqonayso taasi oo lagu kala qaybsamay maadaama shacabka Somaliland ay hal maalin ay dib uga dhaceen bilowgii Ramadaanta taasina ay su-aal gelisay maalinta lociida iyo taa ay noqon doonto balse aakhirkii waxaa la shaaciyay in si wada jira berri loo yeedi doono dhinaca kale 10 maalmood ee u dambeeyey bishii Ramadaan ayaa waxaa sii kordhay dadka ka adeeganaya suuqyada una diyaar garoobaya maalinta ciidda labadii shay u dambeeyeyna waxaa suuqyada magaalada buux dhaafiyay dadka ubadkooda u iibinaya dharka iyo qalabka ciidda gubashada suuqii weynaa ee waaheer ayaa moodaa in aanay waxba ka bedelin ganacsiga maalinta ciidda oo ah ganacsi ka weyn ka maalmaha kale Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa Sidiiq oo maasan yahay qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay Sayid Cumar Osman Cabdulow jooga dhusmareeb waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa madaxweynaha Soomaaliland ee cafiska u fidiyay in ka badan 300 oo maxaabiis ah Ciid ul Fidriga awgeed waana tallaabo wanaagsan oo loo baahnaa runtii Maxamed Deeq dowladdu jooga degmada Bambas waxa uu leeyahay dowladka jigjiga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi cafiska u fidiyay in ka badan 300 oo maxaabiis ah Ciid ul Fidriga awgeed waan bogaadinayaa waxaan rajaynayaa in maxaabiistaasi ay noqdaan kuwa la kala sooco maadaama lagu sii daayo Ciid ul Fidriga awgeed cafiskana waa nin iyo nasiibkii waa ay maasan yihiin qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-da oo halka aragtidooda noogu soo diray welina halkan naga dhageysanaysaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa hagaag markaana war kooban madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna dabcan musharax madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu maanta ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay 146 ee baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee xarun dowladeed xarunta uu ah maamulka Hirshabeelle
شريف أيّا إسلامان وحا شهادة ده الجوج دونسيي وشهادة مشرح نماء مجال داسي وحنا كرسي أو كلا ترتمين لجوج مجعابه شريف أبو كر أحمد وركا سوماليا سيدو كله وركا صباحي وزارة داريمه دبدة سوماليا ايا وحا لغو شاقي ورسيدان اقرناي وزارة داريمه دبدة سوماليا ووزارة داريمه دبدة اسكاشق عالمي دولاد سوماليا وحاي قرال رسمي او درتبا ليري وزارة داريمه دبدة جمهورية دا تاليانيغا لبادا بشي هوري افريل تاسو لغو سوعليي سفيركي هوري عبد الرحمن شاق عيسى لغونا مقعابي احمد عبد الرحمن شاق نور oo kamid ah diblomaasiyinta wasaaradda kooda ugu qibrada badan sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ninkaasi waxa uu sidoo kale yahay siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ee Roma inta lagu soo magacaabayo safiir cusub Soomaaliya waxa xilligaasi markaasi ama la sheegayba safiirka hore Cabdiraxmaan Sheekh Ciise malahan baa lagu yiri warkan wax waajibaad ah shaqo ah oo diblomaasiyadeed oo loo idmaday sidoo kalena kuma lahan baa lii wax kaalin shaqo ah bahda diblomaasiyinta Soomaaliyeed wuxuuna xilligan yahay baliy muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Talyaaniga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhowr jeer ay u yeertay safiirki hore inuu dalka dib ugu soo laabto kadib markii eedo loo jeediyay sida qoraalka lagu sheegay hase ahaatee uu ka dhiga adeegay ayaa lagu yiri qoraalka warkaana waxa uu iimaanayaa iyadoo ay jireen warar aan la hubin laakiin soo baxay oo lagu baahiyay dabcan qaar kamid ah warbaahinta iyo baraha bulshada oo sheegay in diblomaasiyinta safaaradda Talyaaniga uu ka dhaxeeyo khilaaf hadii warka inta aynu kaga gudubnaa aan ku sii socono wararka Soomaaliya iyadoo maanta ay tahay dabcan maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan Britain la filayo in guud ahaan dunida muslimka laga ciido ayaa waxa dad badan oo deegaanada Soomaalida ay isku diyaar garoobayaan ciidaasi ciidul fidriga hase yeeshee dhanka kale dad badan oo danyar ah oo markii horeba ay ku adkeed helista waxyaabaha nolosha aasaasiga ah sida biyaha iyo cuntada ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu ay ku adag tahay oo iska daa inay u diyaar garoobaan ciidii ay haatan ayba la yihiin waxay cunaan iyo waxay cabaan dadkaasi xariyaha ku jira gaar ahaan xero lagu magacaabo Kormari oo ku taala dowladka magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayeen inay ka mid yihiin dadka nolosha ay aad ugu adag tahay xilligan oo loo diyaar garoobayo ciidda waxaa ka mid ah dadkaasi Kaafiye Aadan Cismaan qadka telefoonka ayay ugu warantay arada nolosheed aad u xun tahay wax ka kala socod ma lahan oo iyo baahi dadka istaftiisu waxay isu saarayeen maxaa ka galay dadka sa u gariinaa ilmahaada markay dharkiisu goynayaan kulli hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha intii ku fulaan xan waata qadan oo sayhina looga gudoomiya kamkan waa orda waa orda wax waa isla waayo laa in orda inta meelaha agaagaarka nagana wax kasta ka socdo diisna waa laga qaataa wax kasta ka socdo laakiin hadda xaaladda kormeer walaal waxa la fiican maaha wayna oo man tahay wayna baahan tahay wax ka dib badan maanta oo arre ma laha dadkan marka halka ku sugan xeradaasi kormeeri xagee bay markii hore ka soo barakaceen waqaan waxay ka imaadeen wadeera baadiya ani suuliyalkooda ma kala aqaana aniga marka hore waxaan ka imaaday ceel waaq digaalkii mareexan iyo gara ee ceel waaq isku diri jireen ceel waaq ka soo xaray waa danan ka imaanay dumkuna waa hooyeen dadkan ku noolan waay waa iskaga tagay baydhaba xamaran tagay xamar oo ku soo noolan waa danan duqdi cariir iyo ijaar iyo waxba isku hayn waay markaas waa danan gabar aan saaxiibanay waxay jirin meel ku heeti ho kormada iyo hooyada ay bidigiin aan dhigayna nakeen gabadha soo raaco soo saamaysh ku soo diray marka hore hooyada indhay qabtay waa si shaqay jiro ama ardaq aad ama guri dhab aad inaan raaci jiri marka hadduu duqdi haddii xamoolo noqotin meel aan aali dadka marka tuuliyaalka meelahan baahdiya ka soo carreen oo malayna laakiin tuuliyaalkooda ma aqaano waa yahay markii hore ma jireen wax caawina oo aad ka heli jirteen hay-adaha iyo maamulka meesha ka jira marka hore way iska fiicnaayeen oo waxba laga dhiibi jiray ada mar wax raashin ha laga helo mar dad wax lacagaha ka helaana laakiin anil wax lacagaha sameeyeen wax raashin oo marmar inaan ka qaato maahane wax oo lagu caawiyo horta marka hore way kala socon jirtaa laakiin muddo laba sano ay waxba ka soconin maahan xilligan ka waran marka oo bishii soon ay gabagaba tahay dadkuna u diyaar garoobayaan ciidda wax hay-ada ah ama dad kale oo muxsiniina idinka soo gaaray ma jiraan oo aad hesheen oo aad ciidda ugu diyaar garoodaan
walaalo waxaan aragnay oo ilaahay abuuray uu nabi iraaday malahan kaata afarda anigaan cabkaada maqlaya maana cabna sheegayaa cabaa maarkina ma arkin aniga waana dhexjee waa faamki meel wax laga qabanayo malaha marka hore waagi corona uu dilacay dhexdaba waxaa waaye caradan waa isku xirxiranta waxay noqotay dhib oo indhaha isku qabatay wax kala soconaa ilaahay abuuray malaha. waxaa ugu daran ee dadka marka halka ku jira xeradaasi ay u baahan yihiin oo aad is leedahay hadda haddii la caawinayo waa waxa ugu horeeya ugu muhiimsan maxay yihiin? waxa ugu muhiimsan ay dadkan taban yihiin walaalo macano waa gaajo iyo oon biyo ma haystaan wayna baahan yihiin baahi iyo oon waa waxa ugu muhiimsan hadda taban yihiin. taasi waxay ahayd kaafiye aadan cismaan oo ka mid ah dadka ku nool xerada kormari oo ku taala magaalada baydhabo qadka telefoonka ayay igu warramaysay qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da oo qodobkaasna aragtidooda ka soo dhiibtay aynu eegna bal waxaa ka mid ah dadkaasi dabcan qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay ismaaciil macalin hureere oo kasoo qoray dejimala wax sida usoo qoray dabcan diyaargarowga ciidulfitriga ee laga dareemayo deegaano badan oo ku yaala geeska afrika xilli dad badan oo danyar ah ay haystaan duruufo nololeed oo adag runtii waa mid markhaatimo doonta ah waxaase looga baahan yahay dadka soomaaliyeed inay caawiyaan dadka danyarta isla markaana ay farxadda ciidda la qaybsadaan. cawil siciid maxamed oo jooga bacadweyn waxa uu leeyahay isna dadkaasi danyarta ay haystaan duruufaha nololeed runtii waa arrin aada looga xumaado waxaana madaxda dalka aan ugu baaqi lahaa in ay garab buuxa siiyaan. weli halkaad naga dhegeysanaysaa waa b b c. madaxweynaha dalka turkiga rajib dayib erdogan oo maalmahan ku sugnaa dalka sacuudiga ayaa halkaasi wadahadallo kula yeeshay madaxda sacuudiga. erdogan ayaa mar uu la kulmay maxamed bin salmaan waxa uu sheegay inuu naawilayo inuu dib u soo nooleeyo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal. waxa uu sabtidii intaasi ku daray in ankara iyo riyaad ay ka go-an tahay in la hagaajiyo xiriirka muddaba hooseeyey si dhaqaalaha labada dhinac loo horumariyo. haddaba si aynu xog dheeraad ah uga helno waxa ay booqashadaasi uga dhigan tahay turkiga iyo sacuudiga waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay cabdiraxmaan aadan xadaana uu ka faallooda arrimaha islaamka wariyaha b b c da cabdifatax ibraahim caga yaraayo u waramay. runtii arrintan waa arrin muhiima oo labada dal u muhiima. sacuudiga dal waxa weeyaan beryahanba dagaala ay ku socdeen xagga xuuthiyiinta, xuuthiyiintaasoo xagga iraan laga soo taakuleeyo. marka halkaas dowladda sacuudiga heshiiskaasi aad buu u wanaagsan yahay, amaba adigu heshiiskii qaboobaa ayaanu odhan karnaa, ama xiriirkii qaboobaa in xiriirkii dib loo kululeeyo aad bay u wanaagsan tahay. xagga turkigana hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay arrimo kaloo siyaasadeedba, isagana muhiimad weyn bay u tahay oo weliba ku saabsan inuu wax badan ka saacido oo sacuudigu uga baahan yahay labada dal xiriirkooda, weliba tan imika soo kordho ah dagaalkan imika cusboonaaday ee yurubti ka dhex bilaabay ee ruushka uu kusoo qaaday ukrain. taa lafteeda mar haddii ay isku gruub yihiin oo gruubka lagu tiriyo nato iyo maraykanka, sacuudiga iyo turkigaba eeraana lagu tiriyo dhinacan ruushka iyo aaga, in turkiga uu miisaanka uu dhexdhexaad ka dhigo, mar hadduu ruushkana uu xiriir la leeyahay, maraykankana uu xiriir la leeyahay, marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo labada dalba muhiimad ayay u tahay inay heshiiyaan oo dib ay wada fadhiistaan. cabdiraxmaan, waxaan ognahay in xiriirka labada dal ee turkiga iyo sacuudiga uu madmadow badan soo kala dhexgalay sanadihii ugu dambeeyey. dhibaatada labadan dal u dhexaysay marka maxay ugu muuqanaysay mid aan la xallin karayn? runtii horta xiriirka wuxuu ugu darnaa uun markii masar kacdoonka uu ka bilaabmay oo erdogan uu toos u taageeray nimankii ikhwaan muslimiinka ahaa, iyo hadday tahay libiya ikhwaan muslimiinka uu taageeray, meelo badan oo ikhwaan muslimiinkuna uu taageeray ay ka haysteen xagga turkiga, sacuudiga iyo masar iyo gruubkaas imaaraadka oon ogoleen ikhwaanka halkaa waxa weye mamadowgaas uu ka jiray. laakiin cadhaxda waxaa khilaafkaas uu laga sii jabiyey markii ay timi arrintii khashaqji, runtii khashaqji dilkii loo geystay ee qunsuliyaddii sacuudiga ku dhex taalla istanbul, halkaasoo markaasuu cilaaqaadku aad u xumaaday oo turkiguna uu codsanayay nimankii dilay in gacanta laga soo geliyo. laakiin sida imika muuqata wax badan baa isbedelay, waana laga heshiinayaa sida ka muuqataba booqashada madaxweynaha turkiga. marka ma kula tahay in dilkaas khashaqji ee ugu dambeeya aad sharaxaysay in erdogan iyo sacuudiga ay ka wada hadleen kadibna ay fududaatay in xiriirkii ay soo celiyaan?
runtii hore looga wada hadlay waxaad moodaa maxamed salmaan ayaa mala xiriir la sameeyey turkiga waxaa kaloo xiriir la sameeyey imaaraadka oo kuwii xiriir sameeyey markaasaa la dhameeyey ayaa la leeyahay oo saxaafadda nimanka ka faallooda ay leeyihiin isu soo dhawaansho xoog le ayaa yimi oo xataa masar lafteedii iyo turkigu imika aad bay iskugu wanaagsan yihiin shuruudihii masar ay doonayso o dhanna erdogan waa fuliyey marka markaasaa laga hadlay arrintaana waa la dhameeyey sida imika ka muuqataba marka haddii ay hoos u heshiiyeen dhinacyada ma kula tahay in dib loo soo celin doono xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeyay ankara iyo riyaad xiriirkii ankara iyo riyaad ka dhexeeyey aad bu imika ugu wanaagsan yahay sidii siyaarada waad arkaysaa sida loo soo dhaweeyey oo boqorka laftiisibaaba ka hor yimi waa kii uu cumraystay marka xiriirkii oo weliba imika lasii laba kacleeyey ayaad moodaa inuu aad loo bilaabi doono haday tahay dhinaca dhaqaalaha oo ay doonayaan in sidaynu ka warqabno marka laga yimaado indoneesiya dowladaha waaweyn ee hindiya turkigu waa meelaha ugu badan xagga waxa weeyaan cumrada iyo xajka uu kasoo galo ee sacuudiga diyaarada turkiguna waa diyaarada ugu qaalisan adduunka markay noqoto xagga xajka iyo cumrada iyo arrimaha kale ee dhaqaalaha iyo hadday tahay weliba sacuudiyaanka oo ahaa dowladda shacabkeedu ugu badan yahayn ee guryaha ka iibsata turkiga iyo xagga dalxiiska aada ugu badnaa marka waxaasoo dhan ba imika aada usoo noqonaya oo turkigu halka guul weyn buu markaasi ka helaya dabcan turkiga wuxuu ka helay waad sharaxday laakiin muhiimad caynkee ayay leedahay in labadan dal ee sacuudiga iyo turkiga ay dib isugu soo laabtaan oo xiriirkoodii sidoodii hore ay ka dhigaan muhiimadda ugu weyn ee ay labada dal ku kala helayaan waxa weeyaan in cadowga oo fara badan ay iska kaashadaan muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladda iiraan oo runtii aad xuuthiyiinta u taageerta in ay ka saacido dowladda turkigu in halkaa heshiis laga sameeyo xuuthiyiinta iyo sacuudiga heshiis halkaa laga abuuro iiraanna cariiri la saaro amba waxa weeyaan la saaro cadaadin in ay la heshiiso sacuudiga halkaa waa laga yaabaa in dowladda turkigu ay wax ka tarto waxa kaloo muhiimadda ugu muhiimsan ee turkigu doonaya waxa weeyaan in uu balancekan adduunka dhaqaalaha xagga shidaalka inuu waxa weeyaan uu sacuudiga iyo maraykanka iyo yurub uu isku soo xidho oo sidaynu ka warqabno shidaalka imika waxaad moodaa in baryahanba uu u janjeeray sacuudiga xagga ruushka marka waxaa la odhan karaa haddii turkigu imika uu soo dhex galo heshiiska in ruushkii iyo sacuudigii uu heshiis ka dhex samayn karo yurubtuna ay ka faa'iido xagga shidaalka hadhow haddii dagaalkuba uu sii xoogaysto laga yaababa inuu turkigu wax badan uu ka saacidayo reer galbeedka cabdiraxmaan aadan xadaana oo ka faallooda arrimaha islaamka oo u waramayey cabdifitaax ibraahim caga yare ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha waxaa jira ciyaaro hadda socda oo ka tirsan horyaalka ingiriiska everton iyo chelsea ayaa wada ciyaaraya dabcan ciyaartaasi waxay maraysaa hal iyo eber ay everton markaasi leedahay oo halka waxaa iskale kooxda everton tottenham iyo leicester cityna way wada ciyaarayaan oo ciyaartooda way socotaa tottenham ayaa waxay leedahay labo westham iyo dabcan arsenal way ciyaari doonaan wahagaag dhegeystayaal markana waa barnaamijkii mawjadaha baraaruga kulan wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka mawjadaha baraaruga qodobada todobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah marka waxaa jirta caqabado fara badan oo xagga dadka ku ganacsanaya suuqa laftigiisa ka imanaysa iyo dowladaha hoose laftigoogii oo qaar badani ka wahsadeen ama ay eegeen kharashka ku baxaya suuqyadii loo sameeyo habraacyo iyo dadkii waan dhegnugleyn taasina keentay isdhigasho fara badan waa dhaqaalayahan ibraahim saciid yuusuf oo barnaamijka nagala qaybgeli doono oon kaga hadlayno haweenka ganacsatada ahi maxay ka baran karaan khataraha dab kici kara oo saameyn ku yeelan kara ganacsigooda walaalo dahabkii ka warran waxma ka badbaadeen waxaan ku yidhi meheradda waa shuf beeshe dahabkiina canabaahin yar ka soo saarta adigu waxba maad soo qaadin miyaa waa maadeyskii taliya tacabiyo jirayaashii oo dhegaystayaal maadeys cusub galabta inoo haya wadajir waxaa barnaamijkan idinku soo jeedinaya anigoo safiya cali yuusuf iyo cabdillaahi jaama waa hagaag safiya ay haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan sida aynu tilmaanay waxaynu kusoo qaadi doonaa haweenka ganacsatadahi maxay ka baran karaan khataraha dab kici kara kaasi oo saameyn ku yeelan kara ganacsiyadooda dabku waxa uu ka mid yahay aafooyinka sida baan u baabiin kara wax kasta oo ka soo horbaxo waqti yar gudihiina keeni kara khasaare aan loo fadhiyin suuqyada ganacsi ee guud ahaan dhulka soomaalida ayaa lagu tilmaansadaa inay yihiin kuwo isku dhex daadsan oo aan jiha iyo jaah toona lahayn halis weynna ugu jira dab khasaare baaxad la geysan kara in uu qarxi karo mar walba taasi in la fahmana waxaa si dhib yar u fududeeyey wixii ka dhacay suuqa hargeysa ee ganacsiga jamhuuriyadda goonistageeda ku dhawaaqday ee somalilan ugu weynaa halka uu dhinac kalena ka ahaa mid ka mid ah suuqyada
suuqyada ganacsiga ugu weyn dalalka bariga Afrika. Dalkaasi saacadda gudahood ayuu ku baabiyay hantida la soo dhaqayay in ka badan 300 sano. Waxaa lagu qiyaasay hantida halkaas ku baabaday in ka badan 1 bilyan iyo bad ilaa 2 bilyan oo dollar. Hadaba su'aasha isweydiinta lehi waxay tahay haweenka ganacsatada ah khataraha dabka ah uu keenin karo maxay ka baran karaan warbixintan. Waxaa magaalada Garoowe ka soo dirtay oo booqatay suuqa Inji ee magaalada Garoowe ugu weyn wariye Xaawe Axmed Maxamed. Dabdamiska xaq uu soo galay askariga xaq uu soo amray jidadkii dhan waa la wada xireen waa deganahay halkani waa Inji suuq kanaxsiyadka ugu weyn magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Dadka ugu badan ee halkan wax ku iibsada waa haween. Hadaba dadka ku ganacsada ee suuqa Inji ee magaalada Garoowe ayaa waxaan weydiin doonaa sida ay ugu baraarugsan yihiin khatar ku iman karta ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa Inji ee magaalada Garoowe caasimadda Puntland oo ka hadlaya sida ay uga dhiifoon yihiin dhibaato soo gaari karta ganacsigooda. Magacaygu waa Qadir Cumar Cabdi, suuqa Inji baan deganahay. Khatartiisu wallahi suuq yar oo hoosta iskaga wada jirjiro oo iska dhibaato badan baan ahay. waxa jira dhawaan hadkaysa suuq baa gubtay ee weyn oo bulshada reerkaysa aad ugu ganacsan jireen. sidee ugu baraarugsan tihiin dhibaato inay dhalanka dhumo hadaba suuqu aad ciriir u yahay? dama baraarugsanin ba hadaan baraarugsannahay daba dabadayada laguma shideen. qof wal meesha anaa iskale budhaaya anaa degan dowlad baa dejisay dabka waxaa lagu shiilaa hilibka. idina qudaar leebaad? annaguna qudaar leebaad dabarkana waa isku haynaa. suuq aad bay isugu dhow yahay, wadooyinna male halkan aad degan tihiin. dabdamis iyo wax idin dhow dhow ma jiro? meelna looga soo galo anuu ma garanayo dee baabuur ka soo gala. hadda haddii meel laga soo galo uleeyahay meel walba kale hagaagi sida Hargeysa waa ka daranahay. Hargeysa naga wado fiicnayd. dabdamis iyo ma idin dhow yihiin? aagan dabdamis ma leeyahay? dabdamis maya wallahi dowladda hoose mooyaan anaga waxaa dabdamis maaran. maxaa samaysaan si ay u taxadirtaan? wallahi taxadarkayaga ilaahay baa yaqaan. waa iska ganacsanaynaa Hargeysa kama sokeyno. dad soomaaliyan baana isku mid ah oo isdhex fadhiya qof kale ku soo dhaafaya ma laha. dabdamiska xaguu soo galay askariga xaguu soo amray jidadkii dhan waa la wada xireen waa deganahay. waa iska deganaada ganacsadan waa doqon meel fadhida. hiliblaha geel weliba ah baan ka mid ahay. dabkana barta ilaahay baan ku shidanaa meesha dhexdeeda ah aan ku shiilanaa hilibka. waxay aan u baahnaa xataa ku korsanaa khatartuna way noo muuqataa. ma jiraan wax dabdamis oo idinku dhow oo suuqa aakiisa iyo ka dhow hadiiba wax dhacaan? may wax dabdabisi ma jiraanin. haddii dabban na qabsado wax daba wax dabdabisi oo noo soo geli karaa maba jiraan. dee waxa weeye gawaarida waxa ku xiraysan derbiyada baa iska badan. haa wadooyinka xiran waliba wixii uu shito oo ku shaqaysto isagaa qaabilsan isagaana iska seexinaya ilaa uu tuso xataa dadka oo dhaho ma aragtaan hadhow baa laydhahaya waa gubtay waxa haddii wax dhacaane dabkaygu waa kaa baan uga taxadirna. aduu haweenka waxaa ka mid ta hilblaha? hilblahan ka mid ah. dabka ma ku shidataa suuqa dhexdiisa? dabka suuqa dhexdiisa waxaan ku shidaa meel kale aan ku shidanna ma hayson. birkijaan ku shidanaa, hilibkaan ku shidanaa, biyaan ka bixinaa. hadba u mahadsantay wariya Xaawe Axmed Maxamed. dhinaca kale magaalada Muqdisho suuqyada waaweyn ee ganacsi qudhoodu waa isku raran mar walba khatar dab wajihi kara. mid ka mid ah suuqyadaasi ee magaalada Muqdisho waxaa booqatay wariya Farxiye Muraad oo ah wariyaha barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ee Muqdisho. waxaanay la kulantay qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqaasi oo ka hadlaya walaaca iyo warwarka ay ka qaadeen dabkii dhowaan suuqa waaheyn ee Hargeysa ka kacay. waana tan Farxiye Muraad. iyagoo dab baaxad leh islamarkaana ay ku hantay beeleen ganacsatada suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa uu magaaladaasi ka kacay islamarkaana baabiyey ganacsigii suuqa waaheyn ee magaaladaasi ayaa waxaa markaasi ganacsatada ku ganacsata suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ay walwal ka qabaan haddii uu dabka kaco suuqaasi sida uu kusoo gaari karo gurmadka. waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqaasi oo sheegay in markaasi ay ka walwalsan yihiin maadaama suuqa qaybo ka mid ah uu yahay isku raran aan lahayn waddo in gurmadku uu soo gaari waayo haddii uu dabka kaco. waxaan la hadalnay Maryan Abikar Sheekh iyo sidoo kale Caashe Maxamed oo nagu warbixiyay arrintaasi. waan dhawaa abaayo magacida ka warheynabo wuxuu ka mid yahay Xamarweyne suuqyada ugu waaweyn oo ganacsiga badan. ganacsiga ka socda waa ganacsi aad iyo aad u fiican u saxmad badan u dad badan u lacag badan u hanti badan. adigoo ka warhaayo dhibaatadii ka dhacday suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa Xamarweynena aad ka warqabto wadooyinkiisa sida ay yihiin sidee kuula muuqataa in wadooyin loo hagaajiyo? markaa fiirino dadabkii ka dhacay Hargeysa waan ka warheynaa anigu og ah haddana wax isku day ma wili ma sameynin. hadduu hadirtaan dhaco dib kaco ama dhibaato kale dhacdo horta meel ay isleeyahay maanta gurmad aan ugu imaan karaa ma jirto. sidaa ognahay wadooyinka
iyo meelaha oo gaariga gurmadka soo maraya dhan way xirxiran yihiin, meel oo lagasoo geli karo ma lahan. Dhibaatadaas horta way jirtaa, sidaa isleeyahayne dhibkaasi tisaameyn wuu nagu yeelan karaa, ilaah ma nagu keeno. Suuqa waa suuq isku raran eh, inta ugu badanna waxaa ganacsada haween, waxaa lagu iibiyaa waxyaabo dharka oo isleeyahay. Haduu lacala iban dab kaco wuu caawin karaa, dabkaasi tiusii caawin karaa. Tala ahaan marka sidee kula tahay in arintaas lagu xalin karo? Waxaan isleeyahay waxaa lagu xalin karaa tala ahaanteeda in ganacsatadeenaan waaweyn isku imaadaan, ay ka tashadaan arinkaas oo la sameeyo talo la keeno, si haduu dhibkaas ku dhex Hargeysa anagoo cashir ka qaadanayno ka baranayno doona u imaado oo kale meel aan iska xalin karno oo hantideenaan ku badbaasi karno inaan sameyno. Waa dhawaa magaceyga waa Caashi Maxamed, waxaa ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa Xamarweyne. Suuqa Xamarweyne ganacsi weynaa ka socdo, maxay tahay caqabadaha aad is leedahay? Suuqa wuu wajihi karaa? Wallaahi caqabado badan oo wajihi karaa, wax walbana way dhici karaa, maxaa yeele wadooyinka aad bay jaam u yihiin, aad bay xirxiran yihiin, magaalada iska amni yar tahay, amnigeed sida horeeta ma ahan. Marka anigu waxaa ku talin lahaa ganacsatada waaweyn ee suuqa Xamarweyne in ay wadooyin iyo dadka siiyaan si hadhow gurmad loo helo. Haddoo kaleeto dab waxaa ka kacay walaalaheena dariska eh, wax kastaan dhici karo, intana wuu ka kici karaa, oo maanta wuxuu noqon karaa cid og ma lahan. Waxaad ka warbixisaa fiilooyinka korontada oo kaleeto oo si aan nidaamsanayn suuqa u dulmaro, kuwaas oo kaleeto lacala haddii dab uu kuc dhibaata ay geysan karaan, maxaad ku talinaysaa iyagana in xal loogu helo? Waxaaba maadaama suuqa oo hoos iskaga jiro, korontadana sidoo kaleeto waa dulmaraysaa, meel kasta lagu ganacsanayo koronta ku jirto, waana ogtahay xaaladda suuqa. Ani waxaa dhihi lahaa xitaa korontada oo kaleeto si isbace loo helo ama fiilooyinka ay u kala qaadmaan wadooyin waa in la helaa marka horeeto. Saasaa ganacsada kula talin lahay. Safiye, way mahadsan yihiin warbixinahaasi iyo wariyaasha barnaamijka Muujadaha Baraaruga ee Xaawo iyo Farxiyo oo inooga soo diray magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe. Haatan aan soo dhaweyno khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, waa dhaqaalayahan Ibraahim Saciid Yuusuf, waana bare wax ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa, cilmiga dhaqaalahana ardayda bara. Dhaqaalayahan Ibraahim Saciid Yuusuf, haddii aad eegto sida suuqyada dhulka Soomaalidu u yihiin kuwo isku rarana, khasaarihii weynaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa suuqii waa heenna aad og tahay. Haweenka ganacsatadahi maxay ka baran karaan baad is leedahay ee suuqyada kala duwan ee Soomaalida jooga dabkaasi baabiyey suuqaasi Hargeysa? Si guud kole, dhacdo kasta oo dhacda ama halis kasta oo meel cayiman ku habsata waxbaa laga bartaa. Marka kulli Soomaalidu masiibada dabka ku habsatay suuqa waheen bishii Abriil kowdeedii, waxaad runtii masiibo weyn oo dhaqaaladii soddon sano la dhisay uu ku baaba'ay saacada gudahood. Soomaalida kale meel kastoy degaanba welibana gaar ahaan ka hawlgala gobollada dowladaha Soomaalidu ay ka taliyaan suuqyada ay ku ganacsadaan, waa suuqyo halisa fara badan ay ku gadaaman yihiin. Halista welibana ay nugulka u yihiin ee mar walba suurtagal noqon karta inay qaraxdo ama ay dhacdo ay ku habsato waa halista dabka, gaar ahaan dabkaasoo ka dhalanaya dabka xagga laydhka electricity-ga, ama ka dhalan kara dab ee suuqa waxyaalaha lagu isticmaalaya dabka inay dhimbiilo ka duulaan oo ay qabsadaan. Dabeeta waxaa suuqa yaalla oo isaga laftigiisu bagaashku qayb weyn uu ka qaadanayo inuu dabka sii huriyo, sida matalan waxyaalaha petrochemicaliska ee walxaha kasoo jeeda haraaga chemicalka ama batroolka oo kale ee ay kamid yihiin waxyaalaha laysku qurxiyo, ay kamid yihiin dharka laftigoogu, kabuhu waa waxyaalaha aad u ololaya ee qayb weyn kasii qaadanaya inay dabka sii baahiyaan. Markaa Soomaalidu baraarug hore ugamay qabin in marun ay suuqyada Soomaalida ku ganacsadaan masiibo weyn oo dabka ay ku habsan doonto. Laakiin dhaqaalayahan Ibraahim Saciid Yuusuf, weli mayna arag tallaabooyin la qaadayo xataa ka soo qaad Soomaaliland gudaheeda. Suuqyadii kale isku raranka ahaa Minbuur ama ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo ilaa mataqaanaa Burco Berbera, weli dadka geebiley suuqyadu waa isku dhex daadsan yihiin. Hargeysana gudaheeda suuqyada kale ee ka badbaaday dabkii hore ee waaheen baabiyey, weli lama arag tallaabooyin la qaadayo. Marka ma in laga naxay guud ahaan dhulka Soomaalida iyo meel kasta oo dadka Soomaalidu joogaan in dab weyn baabiyey suuqaas, bise in tallaabooyin la qaaday oo aynu arkayno dawladii inooma muuqato tallaabooyin? Marka taas maxaa ugu canbas leh? Waxyaalaha ugu wacan in tallaabooyin la qaaday waxaa ka mid ah, marka hore, nooca dhaqaalaha Soomaalida ay si guud meel kasta ay Soomaali joogaan ay ku ganacsadaan waa dhaqaale dadban. Dhaqaalaha dadbanna waxaa ku gadaaman halisa fara badan. Halisaha ku gadaaman waxaa ka mid ah in ganacsigaasu yahay ganacsi filiqsan oo dadku aanay suuqyada ku ganacsanayaan, aanay lahayn suuqyo habraac leh. Dowladaha ay maamuladooda hoos yimaadaan suuqyadani
مثلاً هذه أنتي هراء أردن أي دتك إيش تدريين الهايان إسنامية إسهاجية وضد بنية وأنا وحبك سعون السوق جي كانوا كله جبتي ودعذان دعذي سوينا كله سومالي ذا أنا أي سن أكل أيهين مين عشر أهين إنا يجوا طلابي مك قادان وإن دتك إيش تدين أنتي ودبات إمل هالسوق هذا كبد بعدين مك أنا ولي جبنا إيش سومالي ذا لهين إن دتك شو جا أي طلابي مك قادان دتك كله دعذان مين تاس وش به وحه بان وش لجود بان دولدها هوس كران دم دم يقابل سين نشق iyo dejinta habraacyada suuqyada in si degdeg ah ay u hawlgalaan meel kasto ay dawladda Soomaaliyeed ka dhisantay in suuqyada ay ka hawlgalaan ganacsatada Soomaalidu si degdeg ah loo habeeyo iyadoo la raacayo habraacyada caalamiga ah si looga hortago masiibooyinka la filan karo ee dabkan uu kamid yahay ama ay kamid yihiin masiibooyinka kale ee dadadko kale iyo wax kasto iman kara dawladda hoose inay baraarugaan waa mid la gudboon laakiin waxa jirta in dawladaha qaar kood sida midtana dawladda Soomaaliland ee dawladda hoose in badan ay digniina bixinaysay dadka la lahaa suuq si loo habeeyo qayb ka qaatay inay fududeysan habsami socodka hawlaha dawladdu ay ka hawlantahay dawladda hoose gaar ahaan ee ah kala xadeynta suuq iyo sidoo kale in suuqi laga dhigo suuq jidid loo baneeyo oo dee hadii hadhow halis timaado meelo dadka looga gurman karo oo gaadiidka damdamisku mari karo inay baneeyaan laakiin dadku in fara badan ay ka dhagaadeen marka waxa jirta caqabado fara badan oo xaqqa dadka ku ganacsanaya suuqa laftigiisa ka imanaysa iyo dawladda hoose laftigoogii oo qaar badan ka wahsadeen ama ay eegeen kharashka ku baxaya suuqyadii loo sameeyo habraacyo kharash fara badan uu noqday markay eegeen iyo dadkii waan dhignugleen taasina keentay is dhigasho fara badan laakiin waxa maanta kale haboon in ay cashar ka bartaan suuqa weyn ee waheen ee gubtay runtii oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajaynayna Ilaahay dadkii hantidooda ku waayay uu soo celiyo wixii ay waayeen oo habsami socodkii suuq sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu soo celiyo aad buu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo todobaadkan uu marti ku yahay dhaqale yahay Ibrahim Saciid Yuusuf hadii aan uu Cabdullaahi ku sii socono barnaamijka Maxamed ee Cabdiraxmaan Aadan waa wiil ku nool magaalada Hargeysa walaac iyo warwar uu ka qaaday dabkii hantidooda baabiye ganacsatada suuqa waaheen ee Hargeysa ayaa ku kalifay in walaashiisi qoto dheer talooyinkan u siiyo waa kan isagoo dareenkiisa uga waramaya wariye Muna Dhaqtar oo ka mid ah wariyasha barnaamijka mowjadaha Baraaruga runtii dabkii hantidooda ka dhacay suuqa waaheen wuxuu ahaa masiibo weyn oo ku habsatay ganacsatada gaar ahaan haweenka dadkii ugu badanay ku xiyeeloobay haween bay ahaayeen masiibadaas markay dhacday dad badan ay baraarujin weyn ayay inoo noqotay oo khatartu leeyahay dabku dad badan aad bay ugu baraarugeen berigii horan dhayalsi badan ayaa ka jiray marka anigu waxaan sameeyay ka maxamed ahaan la tali shakhsiya ayaan walaashii siiyay si masiibadani mid la midi mustaqbalka si aanay u dhicin looga hortago waxaan kaloon tala taliyay oo runtii iyadoo cashar ahayd meheradihii istoodhada lahaa way badbaadeen inuu qofku waxba u badbaaday laakiin qofkii meherada wixii uu hayay oo dhan alaabtii iyo agabkii uu hayay oo dhan meherada ku dhixiibinay way shuf beeshay waxna kala ma bixin marka waxaan kula taliyay runtii in alaabta inta la iibinayo saambalka ama wayaane inta kala istood lagu hayo oo marba wixii ka yara go'aan aad soo qaadato marka waxba qofkii u kala badbaaday kala muhiimka waxa weeye iyadana ka baran karnaa korontada oo aan maareysnayn qofku korontada u dhaxtaa la qolkiisa ama meheradiisa inuu maareeyo markuu kasii baxayo of gareeyo baqtiyo arintaasi muhiim bay tahay haddaad korontada iyo baxaysa oonad of gareynin oo fiishti daaran tahay oo leerki daaran yahay oo wax waliba daaran yahay aad meesha kaga tagto arintaasi caqabad bay kugu noqon kartaa hadhowta waana tadabka dhalin doonta marka taasina runtii waan kala taliyay in waxaa jirta baahla yaroo transmotors dabka qabta oo switch gareeya iyagu automatically kuwaana inay dhigato oo kale meheradeeda si haddii iyadoo ka maqan accident lagu dabdhacaba ay ka hortagto maxamed waxaad sheegtay inaad la talin shakhsiya siisay walaalo haweenka ganacsatada ah maxay ka baran karaan khataraha dabka ganacsigooda la kulmi karaan waxyaabaha casharada ugu muhiimsanaa ee laga bartay dabka inaan uguna kula taliyo waxa ahayd in suuqana ka dhacday in lacaga kaasha oo cadaana oo meheradaha kapitalkii ugu weynaa lacagii ugu weynaa ee maqalka ku jiray inay ku gubteen ta kale muhiimka waxa weeye dadkan meerada haysta wajahadooda runtii waa la xiray waa la sii kireysay lacag uga sameeyaan arrintaasina waa tii dhibaatada ugu weynaa maanta suuqa ka taagan dhalisay marka taana waxaan ku buuriyay oon haweenka kalena runtii kula talinaya inay baneeyaan wadooyinka loo soo marayo haddii dabdhaco mid kaloo guudina way jirtaayo dowladdu iyadaa runtii u xil saaran wadooyinka habraacyadii loogu talagalay badbaadada dabka in la maro dowladdu iyada mas-uulka ah marka dowladduna inay taahir geliso oo runtii dadkana lagu dabagalo waa muhiim walaasha iyo dadka kalena waxaan kula talinayaa goobaha loo soo marayo inaanay runtii xirin wadooyinka inaanay xirin
aad buu mahadsanyahay maxamed cabdiraxmaan aadan wuxuu joogay magaalada hargeysa haatan dhinaca diinta islaamka aynu u baydhno toddobaadkan waxaynu eegi doonaa diinta islaamka gaar ahaan fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanyay ma ka hadlay in masiibo meel ka dhacday digtooni ay ka qaataan meelo kale oo iyaga la mid ah ama ay isku durufan yihiin sheekha toddobaadkan ee barnaamijkeenu waa sheekh salaaxuddiin maxamed sheekh abuubakar oo ka mid a culimada hargeysa fiqiga islaamku markuu arrimaha noocaasa ka hadlayo wuxuu tilmaamayaa factabiruu yaa uli labsaar dadka garashada iyo aqoonta iyo garaadka u saaxiibkow ku cibro qaata baa la leeyahay wixii markaasi ku dhacay walaalkaagii kale muslimka si aad markaasi adiguna aad uga badbaado waxyeello ilaahay subxaana watacaala markuu dabka ka hadlayay ilaahay wuxuu ihi afara'aytum annaara allatii tuuruun bal waxaad ka warantaan dabka aad shidataan antum anshatum shajarataha am naxnu lmunshi'uun ma idinkaa markaasi geeddeeda iyo maxay ahaday madagteeda ee isku maxay ahaday dhalinaya dabka ay samaynayaan mise annagaa samaynayna buu ilaahay yidhi rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummad dhan ganacsigeed iska daaye guri yar oo kooban ayaaba rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi guryaha aad seexanaysaan dabka yaalla iska baktiyaba rasuulku yuhi sallallahu alayhi wasallam oo markaasi ka digtoonaada in markaasi dabka oo shidan aad markaasi guryihii kaga seexataan waayo waxa iman karta in dabkii maxanku dhaa waxyeello keeno adigoo saq dhexe ku jira aad markaasina hurdada salal ka qaado waxaad qabatana garan weyda rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid a waxaa loo sheegay guri markaasi madiine ku yaalla oo gubtay oo shuf beelay rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi isagoo markaasi ka murugaysan waxyeellada weyn ee soo gaadhay dadka muslimiinta gurigooga ayuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi haadihi annaar caduwa lakum dabkan aad arkaysaan marka uu ka baxo nafciga iyo waxtarka cadow buu idin yahay marka suuqyada kala duwan ee soomaalida marka laga hadlaayo waxa weeyaan isku raran bay u badan yihiin maadaama isku raran u badan yihiin waxaa la doonayaa qof xikmaawiga ee xikmadda leh waa ka ku cibro qaata walaalkiisii shalay wixii ku dhacay kadibna kaxadir iyo tabaabusho xooggan ka yeesha siduu uga fogaan lahaa wixii waxyeellada u keenay walaalkiisaasi muslimka ee maxaaday xoolihiisii kaga gubteen dabka aad buu umahadsan yahay sheekh salaaxuddiin oo joogay hargeysa waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka muujadaha baraaruga oo ay b b c media action soo diyaarisay laanta afka soomaaliga idaacadda b b c dana waad kala socotaan haatan waxaynu soo gaadhnay waqtigii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii taliya tacab waa kuwan jilayaashii oo maadeys cusub toddobaadkan inoola diyaara alla maanta dab kala moolkaygii qabsaday innaa lilaah dhegaystayaal waa sideed yaaroornimo waa halkan gubal iyo moolka weynaa isir waxa uu dabku ka kacay dukaamo badan oo ganacsatadii lahayd dibadda uga soo carareen innaa lilaah wayna ilaahay raajicuu naarmaada isir naayaa isir naa ilaahay nafta unuma kaaga soo saaray ee waryanay masiibaa na qabsatay saaka allah walaalo masiibaa dhacday anu walaal waaban maqnaayo waan igaa iminka socday talo dukaamadiinaa dambe dab kuma gaadhay dukaankaygii iyo kuwii nagu xigayba nama soo gaadhinay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dabdamiskii baa naga horjoogtay weli dabkii wuu socdaa waxa ay ku dadaalayaan ciidamada dabdamisku sidii ay u baktiin lahaayeen dabkan kacay waxaa kale caawinaya ciidamada kala duwan alxamdulilah waa qadar alla maryane walaalo dahabkii ka warran waxma ka badbaadeen waxaan ku yidhi meheradda waa shuf beeshay dahabkiina cana baahin yar ka soo saartay adigu waxba maad soo qaadin miyaa anigu intii aan faraqa ku soo qaadayna waa iga kala daateen waxba iguma soo harin oo ma dahabkii oo dhan bisinka waxaa la xidhay dhammaan wadooyinkii soo galayay suuqa iyadoo la ogol yahay inay soo maraan baabuurta dabdamiska kuwa ciidanka iyo booyadaha biyaha sida waktiinaya dabka dahabka kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa aan ciidka ugu talagalay oo ku jiray xataa qaar baa qof aan u dhiibay aan garan waayo ciduu ahaa ooyuu ahaa talow qofkaasi qof fiican oo ilaahay ka baqaya hadduu yahay dee wuu iska keenayaa walaal ilaa waa xaaraan waxaan ka garanayaa dadkii magaalada oo dhan baa nagu soo jabay markii dabku uu kacay inkastoo weli dabkii soconaayo haddana waxaa muuqatay inay dadaalayaan ciidamada dabdamisku iyagoo xakamaynaya dabka oo qayb ka midana moolka la baktiyey ciidamadu waxay ku guulaysteen dadkii ku soo ururay moolka dabku ka kacay in ay ka saaraan meesha maaheedhe sawtar canabna mabaan arkayn habar yar ii warra maryanay annagaa badalka dukaanka uga soo baxno ku guban gaadhnay habar yar wallaahi waad sigateen lafihiinaabad habar yar u guban gaadhin alxamdulilah dabka soo baxday allah mata dhacday maanta ilaahay baa noo sahay alaabtiina wax yar baan dilkay ku soo badbaadinay oo dabdamisku goormuu idi soo gaadhay dabdamisku markii uu yimiday laakiin wuxuu yimiday goor dukaanka dabkii wada gaadho intaasaa qormayd
hareeraha waxa ka muuqda dadkii ay ka gubteen meheradahoodi oo dul taagan wixii ay hanti ka soo badbaadsadeen. Ilaahay intaahay nagaga joojiyo, isaga awood leh. Aamiin. Balse maxaa ii kala hadhay aniga? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isree, nabad qabtaan walaal. Jaamacow, waad aragtaa sida dabku noo galay. Naftun baanu la baxsanay. Allabaanay gubanay waxba nooma noolaala tukaankaygii. Way oo way. Subxaanallah, balaayi intaa ka badan isteji Yasmiine. Haraamso. Jaamacow, waxba ima harin. Moolkaygii dukaankaygiiba waa kuwaa shuf beelay. Kii Yasmiinna waa kaa dambas ka noqday. Alaabtu hadda masaydinkuma nabad qabtaan. Wax miyadii soo gaadheen? Annagu waanu nabad qabnaay. Waa ilaahay mahadii hadday aad nabad qabtaan Isiray. Adduun waa la helaayo istajiya. Markii dabka isqabsaday ayaanu ka yaacnay dukaanka Jaamacow oo qof waliba naftiisa ayuu la cararay. Dukaankii dahabka iyo alaabta taalay wax ma ka badbaadeen Isiray? Maya ha igu soo qaadin, wax gubtay wax lumay ayuu noqday. Alaabta naftaa ka muhiimsan Isiray, waa laga soo kaban ilaahay idinkii. Waxba ima noola Jaamacow, khasaare ayaan ku suganahay. Wixii hanti adduun aan lahaa waa ka kacsaaka. Qalbiga adkaysa Isiray, meeday inantii dukaankii iibinaysay iyana ma nabad qabtaa? Maryan baa hadda kaxaysa markay afkay ku qaban weyday ee ay baraar dhammaysatay. Isigii Yasmiine, horta haddii naftiidii badbaaday waa ilaahay mahadii. Aynu ku sabrinno qadarka dhacayo ilaahay aynu tala saarano. Waa run, waa sax. Haddaan la sabrin maxaa la yeeliya kala Jaamacow? Isigii dabku moolka ma wada gaarino, tukaamo badan baa badsaba. Gubdimiska ayaa in badan badbaadiyey. Waa ilaahay mahadii. Ilaahay baa qadaray. Waa dhab aynu ku sabrinno. Jaamacow, dabkii hore markii uu qabsaday moolka, sawdadii ku xidhay haamo yaryar oo debdemisa halkay ka dhaceen tolo. Adeera samatarow, marawaxadda aan shido, waxaabad moodaa dabkii moolka qabsaday inuu kuleelkiisuna soo gaadhayo. Haa, rabadaantii oo dhammaadah iyo ciiddii buu yana galaabsaday dabkaasi. Maryan iyo dhowr dukaan oo kale laga soo gaadhay dabkii inuu gubo. Kaayagii aniga iyo maano iyo dahablihii Isir dambas bay noqdeen. Ilaahay baa qadaray. Anigu waxaaban israhaa Yasmiin sana kan ciid mubaariga ayay bixin doontaa. Gugii baa lagu jiraayay, roob ilaahay haynoo keeno, wixii naga gubtayna. Waa alxamdulilah, meelo badan buu roob ka daayay Yasmiinay. Waxaa manas lahaa ciid mubaarig buu xafiiska bixin doonaa sanadkan. Adeera, haddaanu dabku dhicin muxuu baynu heli lahayn ciidan? Balliyo waran, dhibaata dhacdee waxaan qaban karnaa haddaanu xubnihii rugta ganacsiga ka mid nahay. Imikoo anigaa degdeg kuugu yeedhay samataro. Waniga kuu imida soo dhowrka. Waxaan doonayaa inaan kulan ballaaran ugu yeedhno ganacsatada kale ee ka tirsan rugta. Marhaba. Waad ogtahay aniga iyo maano dukaankaygii waxba kama hadhin. Wadigii ii sheegay kiini kii Isir iyo qaar kaleba. Haay, annaga xitaa lacagtii baa nagaga gubatay. Oo sawdigii ilbaxa ahaa. Maxaa lacagtiina dukaanka ugu haysateen? Ismaan lahayn lacag baa dukaanka idiin taalla. Maano ayaa ka wahsatay inay baanka geyso. Khasaareen inteebu la yahay. Adeer, laba dukaan oon isku darsanay buu ahaa. Dukaankan moolka ku gubtay, waxna dibadda nooma yaalla. Waa masiibo. Ilaahay baa badal khayr qabeen ka baryaya. Iminka rug ganacsi ahaan baan u hadlaynaa. Waxaan doonaynaa in dadkii dukaamada ku gubteen oo dhan arrinkooda laga hadlo. Waaba lagu qasban yahay. Arrinka guddi baynu u saaraynaa insha Allah. Soo horta in laysu yimaado maaha. Waa guddida markaa la saaro. Waa sidaa ay ka waran haddaan u yeedhno guddidii aynu hore u lahayn. Waa saxe. Hawshaa maynoo qaban karaysa adeer. Asalaamu calaykum. Maryana iska warrama. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo magaalada ma imikaad soo gashay? Haa, imikaan soo galaya. Maxaa kaa siiya saaka wejigaagu saxmaahe? Wareedhe, waxa dhacayba miyaad war ka haynin? Hee, salaamaad. Maxaa dhacay? Moolkii inuu shuf beele miyaanad maqlin? Yaa, ma moolkii baa markale gubtay? Haaya, miyaanad magaalada ka soo maqlin? Mayi, waxba kanaa soo maqal. Dhankaa dushuu baan magaalada ka soo galayo. Suuqii soomaabaan dhex marin. Allah, haddaba moolkii Isir saaka dab baa qabsaday. Iminka moolkii oo dhammi miyuu wada gubtay? Maya, muu wada gubanne. Qayb baa si xun u gubatay. Meheradeenni miyay gubatay? Maya, may gubanne. Dirqi baa lagaga soo gaadhay. Haddaan dabdabisku xilli hore imanna, gebigiisuba moolku uu shuf beeli lahaa. Maahe, waa tee qaybtii gubatay? Waa dabaqii inaga sarreeyey. Ma kii Yasmiin iyo Maano meheradda ku lahaayeen? Haa, kii Yasmiin iyo Maano iyo Isir iyo dhowr kaloo ku xigayba mid looguma dhaximan. Salaamaad bikulli aafaad. Oo baabaaba ka dhacay hadday? Haa, masiibo ayaa dhacday cabdiyow. Sidaasaa weliba dadkii kale ilaahay u sahlay. Subxaanallah. Maxaa khasaare iminka la ogyahay? Dee khasaaraha meheradahaas iyo dhismaha soo gaadhay mooyaane idi waxba kumay noqon. Dadkii miyay ku jireen xilligaa? Dukaamada ayaa lagu jiray xilligaa? Anigu markaasaan islahaa fur.
لكن دادكي كتري مركي بدي بدي وقصو وضياعي وإلهي مهدي هدان في كبحن إياك أنا بدل خير غبا إلهي هسيو آمين إلهي خير هو قبدلو دي ما تقولنا بقى لك وقصو وعشو تليفون كاقا حناي شو مصيبه دلان عضي وما تليفون بقى هلايا ليبا وابو يقلو ما مرقا ويد بقى ليسو هلايا إما قصو لما وضا بختين تبكي أنا قو مرقا ويد بقى كيمي لكن دادكي قدم يا وحي قول هادين ماشي قبي قدي بقى والله حراي طلقابت أيان تيجي دونايان سوي إيجي سيدة وحودة أيان محاد كدوني سوار ماشي قيدان كيبان لور يقول عيدان ما قالي كاري سيسك تشوك أنا متكو ويدية مريانا إيه سبب تطبك ميا اللو قادي يسدو كوب لابي ما يدي اللي ما وقانيني فلسا قيدان كالها أنا قا باري السماين دورنا استغفر الله استغفر الله استغفر الله السلام عليكم هوي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ياسمين اي سوت دالك بدل كام مغضبه يا مدبك ما دحقش ما يا هوي ساك مركا دي لسو هاد ليس الى مر دوي بانو قنعصت هذه تعسي ييسي سمرسين كجرني هوي سمرك كود بدال الى هاي وح خير قباها يدين كسو بدلي امين هوي ياسمين اي وادقي بريقي كسام راي حنتدي بندي دي دونتو كالدكتي اه هوي تابا وانك سوكبت الى هاي اذنكي تنواد كسوكبن امين هوي kowran maano u tacsiiday baan islahaayo maanta taleefankiiba way iga qaadi weydi saaxiibaday xoogaabay aad u yar murugootay walaaca ugu weynay qabsadeena waxa uu ahaa lacagtii dukaanka naga gubatay oo ma lacag baa dukaanka idiin taalay aa way bankigii aad wax dhigan jirtay allah oo yahay murugoone maana qalad ka lahayd oo xisaabti bankan ka wada furanay waxa ma idhigi jirin lacagtu imisa yahay wixii sanadkan oo dhanaan iibinay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hooyo waa xoolo adduunay duco insha Allah waan ka guuleysan doonaa dhibtee hooyo maanta waxaan jeclaan lahaa inaad guri leedahay hooyo guri yeelashada dhib baa laga maraayay iga daa maya maya yasmin sidaa oranay haddaad maanta guri leedahay odaygaagu wuxuu ahaan lahaa xoog ku garab jooga faisal baa xoog iyo garab istaag bay igu filan hooyo astaghfirullah faisal waa walaalka reerkiisu buu xoog noqon karaa sooma وعليكم السلام ولا الهبو باي اسكو رما من بدون تيم ولا الوان نبض قبنا الحمد لله هيدا بوحا صوم مقل اني مصيبة دعدي انتين شو بتادي ولا المصيبة دعدي مرد وذا يان كي مدو يمي كان قريقا سواق قلع حتى ايان مقل يو صفر بان صواها يا حوليه يبادي ايان كور دوني هادوك مصور نبض نقطه قادق ايان حتى صو سارن هو تلاس كنو ايمو شقينين انتان باديه تشوغي حطو بندر اول كقاريه كمغلق saaka ayu dabku bilaabay ugu dambayn waa lagu guuleystay in la damiyo subhanallah bal iga waran khasaare intee la baa ka dhacay saacid wax ku noqotay may walaalo idana waxba kuma noqon dabku markuu sidaa u bilaabmay ayaa dadkiina maalka dibadda looga soo dareeriyay baay hanti maxaa ku baabayna ee meherada dhowra ayaa walaalo shuf beelay oo waliba alaabti dhex taalayna aan mid loogu tagin haa walaalo nama soo gaadhin anaga ee dabaqa naga sarreeya weeyaanka gubtay oo dabaqaas yaa deganaa baaye waa khalkharsanaho way iga qaldan tahay dee waa dabaqii ay ku yaaleen dukaankii isir ee dahabka iyo dukaankii yaasmiin iyo maana ay wada lahaayeen baaye istaghfirullah malaha maahe oo dumarkii meheradahooga way gubteene haa way gubteen oo weliba way shuf beeleen ee ilaahay waxaan u weydiinayaa beddel khayr qaba heedha baaye bal lambaradooda ii soo dir yaasmiin maana iyo isir baan ka tacsiiyey هلو ولا الفيسة ما يمغشا ها مريا واكو مغلاي ها تلفون كاي اكو دعي مانتا هو دوما فوق سواشي وحتى عروت تقول دوارو ترايو كسو ايق بارد ما تشوقني فيسة ولا لما تلفون بانا حلالي سو موقي انو مولكي قرتي لا بل اي ورا اي مكو ولا الهرتا الحمد لله وانا نبط قبا ما هرد دينا ويكبت بادي دبكي وإلهي مهدي مرهدات عدقية مهرد بانا مقطع الحمد لله الحمد لله مرد ويد ايان اوغاري ha walaalo laakiin maxay kuugu taalaa hableheenni bay meheradahoodii gubteeni hablahu waa kuwee aad bay u mahadsanyihin jilayaasha maadayska talo iyo tacab toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay noo hayaane haddii eebba idmo dhegeystayaal haw dayma la'aanina gunaanadkii barnaamijka ayaynu dhegeystayaal soo gaadhnaya haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijku ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa faa'iidada haweenka ganacsatada ay u leedahay inay hantidooda ku kaydsadaan bangiyada dhegeystayaal qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahayd in khabiirada nagula wadaaga barta aanu facebook ku leenahay b b c media action somali oo aad barnaamijkana mar kale ka dhegaysan kartaan
barnaamijka muujadaha baraadhuga dhegaystayaal toddobaadkan intaas haynoo joogo waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceedan lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad. Toddobaadka dambe haddii eebba idmo, inta ka horeysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiye Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo. barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii dunida iyo maanta tan iyo berri toddobada subaxnimo waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo nabadgelyo.